kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay halkani wadooya dheer midia. Waa galabnimo axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17 bisha koowaad 2021. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna galabnimona waxaa ka mid a wararkii u dambeeyay xiisadda iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Dalka Suudaan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul aad u xooggan oo lagu dhiirigelinayo ciidamada milatariga ee dalkaasa. Madaxda sarsare ee qoomiyadda Axmaarada oo eedii ugu cusleyd u jeediyey Abiy Axmed iyaga oo ku tilmaamay in uu ka xun yahay TPLF. Ciidamada milatariga ee dalka Eritrea oo la shaaciyey in ay ku soo biireen dagaalada ka soconaya xuduudaha wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Xog ku saabsan madaxweynaha qoomiyadda Oromada Shiin Mallis Abdisa iyo taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya Jeneraal Burhaanu Jula oo si qarsoodiya ku imaaday magaalada Muqdisho. Dhinaca Soomaaliyana, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in lagu laayay hawlgal qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada milatariga ee Soomaaliya, iyo xildhibaan mahadsalaad oo eed aad u culus u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnalka Dooya Dheer Media ee daawasho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilowna daawadayaal, xiisad iyo dagaalo ayaa la sheegayaa inay weli ay ka aloosan yihiin xuduudaha ay wadaagaan wadamada Itoobiya iyo Suudaan. Sida aad la socotaan, 3 toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamayay deegaanna ku teedsan xuduudaha ay labadaasi dal wadaagaan, iyo sidoo kale gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa, waxaana goobahaasi ku dirirayay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa waxa ay la wareegeen 3 toddobaad ka hor inta ugu badan ee gobolka Alfashaqa, iyo sidoo kale deegaanna la sheegay inay ku yaalaan gudaha dalka Itoobiya oo Suudaan ay sheegtay inay ka ilaalinayso gobolkaas. Waxaana jiray in maalmihii u dambeeyay dowladda Itoobiya ay ciidamadii ugu tirada badnaa ku daabulaysay xuduudaha labada dal, iyada oo ay jiraan goobo ay ku dhex mareen dagaalo xooggan labada dhinac. Waxaana jira hanjabaado aad u sarreeya oo labada madax ee dowladda Itoobiya iyo Suudaan ay isu dirayaan. Dowladda Suudaan ayaa meeshii ugu dambeysay ay ka taagan tahay, waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan in dulqaadkii uu ka dhammaaday, isla markaasina ay ku qasban yihiin inay tallaabo sharciya ay ku qaadaan. Waxuu ku sheegaya ciidamada Itoobiyaana oo ku soo xadgudbay xuduudaha labada dal, iyo sidoo kale gobolka Alfashaqa oo uu sheegay in sannadihii u dambeeyay uu dayac uga maqnaa dalka Suudaan. Dhanka kalena dalka Suudaan waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay ku taageerayaan ciidamadooda. Ururada rayidka iyo ganacsatada ayaa maalinnimadii shalayta warar ay soo saareen, waxa ay ku sheegeen inay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamadooda, waxa ayna ku wada adimayaan dhulkan waa dhulkeenne, taaka kamida kama tanaasulayno. Arrimahani ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli midnimada gudaha dalka Itoobiya. Bulshada qaar ayaa waxa ay taageerayaan howlgalka Suudaan, halka kuwa kalena leeyihiin Eritreaba way soo gashee inay Suudaan ay soo gasho maxaynu ku diidaynaa. Abaadulaha guud ee ciidamada milatariga dalka Suudaan Jeneraal Cabdul Fatax Al Burhaan ayaa waxba kama jiran waxa uu ku tilmaamay eedeymaha Itoobiya ee ay ku sheegayso inay koox 3aad ay dabada ka soo riixayso xiisadda labadaasi dal. Waxa uuna yidhi waa dood raqiisa oo aan la qaadan karin, isaga oo arrintaasi sheegay xilli saacad ka hor warbaahinta uu la hadlayay. Waxa kale oo uu sheegay in dagaalka Itoobiya ay bilowday, isla markaasina muddo badan ay dulqaad muujinayeen. Erayadani ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa lagaga jawaabayo hadalkii taliyaha ciidamada Itoobiya ee maalinnimadii shalayta uu ku sheegay in Suudaan koox ka mid a oo gacan shisheeya taageere ka helaysa ay xasarada waddo, balse dalka Suudaan oo dhanna aysan u dhannayn xiisadda ka aloosan xuduudaha labada dal. Hadalladii Jeneraal Burhaanna waxaa ka mid ahaa indhaha ayaynu ka soo saaraynaa cid kasta oo nagu soo xadgudubta. Jeneraalka ayaa waxa kale oo uu ka warbixiyey safarkiisii Addis Ababa ee ka hor dagaalka waqooyi ee Tigreega, waxa uuna sheegay in Abiy Axmed ay isku afgarteen in la xidho xuduudka, isla markaasina cid hub wadata aysan ka soo geli karin kana bixi karin xuduudaha ay wadaagaan labada dal. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa la sheegay hadalla ay doonayaan inay ku dhexdhexaadin doonaan Itoobiya iyo Suudaan inay bilaabayaan waa haddii labada dhinac ay u hoggaansamaan.
dhanka kalena madaxda sarsare ee qoomiyadda axmaarada gaar ka mid a ayaa waxa ay si weyn u eedeeyeen abiy axmed iyaga oo sheegay inay xukuumadda abiy ay ka xun tahay midii t b lf belete molla oo ah guddoomiyaha xisbiga garabka fog ee axmaarada ee eben isla markaasina ah xisbiga ugu taageerada badan qoomiyadda axmaarada ayaa waxa uu sheegay in muddadii abiy axmed uu joogay xilka ra-iisul wasaarenimada ee dalka etoobiya wixii dil iyo dhibaato dalka ka dhacay aysan xilligi t b l f dalka ka dhicin sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna maamulka abiy axmed uu ku tilmaamay mid ka daran taliskii hore. Beta ayaa dowladda dhexe waxa uu ku eedeeyey inay ay ka gaabsanayso wax ka qabashada arrimaha ka taagan gobolka matakale deegaanka benshaanguul ee mar walba lagu xasuuqo dadka kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada. Dhanka kalena injineer yili kenkateliga oo ka mid a siyaasiyiinta dalka ayaa waxa uu soo jeediyey inay qaramada midoobay ay ciidamo nabad sugida dalka usoo diraan maadaama oo dowladdu ay wax ka qaban weyday arrimaha gudaha. Arrintan ayaa dad badani wax lala yaabo ay ku tilmaameen. Abiy axmed ayaa toddobaadyadani oo dhan meel uu ku dhibcay aan la haynin iyada oo dad badan ay aaminsan yihiin inuu xanuunsan yahay waa haddiiba uusan dhimanin muddo ka badan 25 maalmood. Lama arag abiy axmed meel uu ku dhibcay saxaafadda, lama uusan hadlin baraha bulshada ee u isticmaalana wax qoraala ma uusan soo gelin, cid aragtay oo looga qaateenana saxaafadda kama aysan hadlin. Sidoo kale ilo xog ogaala ayaa waxa ay sheegayaan in muddadaasi xafiiskiisii aan lagu arag. Dhanka kalena warar haddana soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda dalka eritriya ay ku biireen dagaalada xooggan ee ku dhex maraya waddamada etoobiya iyo suudaan xuduudaha ay waddamadaasi wadaagaan. Ku dhowaad 2000 askari oo ka tirsan milatariga eritriya aadna u hubaysan ayaa saaka waxa ay kasoo gudbeen xadka 3 geesoodka ah ee ay wadaagaan waddamada eritriya, etoobiya iyo suudaan. Suudaan Tribune oo soo xiganaya goob joogayaal aaggaasi ku sugan ayaa waxa ay soo warinaysaa in subaxnimadii hore ee saaka ciidamada eritriya ay xadka kasoo gudbeen iyaga oo u socda dhinaca waadi Aljaraba una sii gudbaya deegaanka Barakatu Nuur ee magaalada Quraysha ee ku taalla aagga gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Muddo 7 maalin gudahooda waa markii labaad oo ciidamada eritriya ay ka gudbaan xadkaas iyada oo la sheegayo inay ciidamo 10 nanku ka badan oo kasoo dalka eritriya ay ku sugan yihiin xuduudahaasi isla markaasina dhinaca etoobiya ay kasoo safanayaan. Dhinaca kalena xoga aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in italiya guud ee ciidamada milatariga etoobiya jeneraal Burhanu Jula iyo sidoo kale madaxweynaha qoomiyadda oramada ee lagu magacaabo Shimalis Abdisa inay ay si qarsoodi ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaas oo la sheegayo inay kula kulmeen qaar ka mid a madaxda sarsare ee dalka. Madaxweynaha kilalka oramada iyo taliyaha guud ee ciidanka milatariga etoobiya ayaa la sheegay inay booqasho qarsoodi ay ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Shimalis Abdisa iyo maajo jeneraal Burhanu Jula ayaa safaran la shaacinin oo qarsoodi ahaa waxa ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho 15-kii bishan Janwari iyaga oo lagu waramayo inay kulamo ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiil kale oo ka tirsan dalka. Waftigani ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay kala hadleen xaaladda dalka, doorashooyinka ciidamada etoobiya ka jooga Soomaaliya, iyo sidoo kale khalkhalka amni ee ka jira gudaha dalka etoobiya. Weli safarkani qarsoodiga ah kama aysan hadlin filla Soomaaliya, lamana yaqaano sababta keentay in la qariyo kulanka dhex maray madaxda dalka iyo sidoo kale waftigani ka yimid dalka etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xidhiidh waji wanaagsan waxa uu la sameeyey dowladda etoobiya iyada oo la xusuusto in ololihiisa madaxtinimada ee dalka sanadkii 2016 iyo bilowgii sanadkii 2017 uu ku qatomay nacaybka etoobiya, isaga oo sheegaya mar walba in etoobiya ay dhibaato iyo faragelin ku hayso gudaha Soomaaliya. Soomaaliya hadda waxaa lagu tiriyaa dowladda ugu dhow etoobiya iyada oo abiy uu saaxiib ka dhigtay madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanaya Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
dhanka kalena saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka al-shabaab ayaa waxaa la sheegay inay lagu dilay howlgal la qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada milatariga soomaaliya. faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal ay xalayto seeq dhexe guutada saddexaad ee ururka 19-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ka fuliyeen duleedka degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe. howlgalkani oo la sheegay inuu ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara waxa uu uga dhacay deegaan 8 kilomitir u jira degmada sida uu shaaciyey taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal maxamed axmed tereedhisho. sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab. tereedhisho ayaa intaasi waxa uu ku daray in howlgalkaasi lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa oo la doonayey in lagu dhibaateeyo shacabka soomaaliyeed. xalay waxaa kale oo ciidamadu ay fuliyeen howlgal ay ka sameeyeen meel 8 kilomitir u jirta degmada balcad adeeg gobolka shabeellada dhexe, halkaasi oo ay ku dileen saraakiil iyo dagaalyahanna ka tirsan al-shabaab. waxaana laga soo qaqatay waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda. sidaa uu taliyuhu sheegay, muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sare u qaadeen howlgallada ay ka wadaan wadada isku xidha balcad iyo jawhar oo ay inta badan weerara ka fuliyaan ururka al-shabaab. dhanka kalena xildhibaan mahad maxamed salaad ayaa waxa uu eed culus u jeediyey madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo isaga oo ku eedeeyey in saraakiil halbeela kasoo jeedo dowladda madaxweynuhu ay beegsanayso. sidaa uu sheegay xildhibaan mahad maxamed salaad, xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay beegsi uu sheegay in lagu hayo saraakiisha kasoo jeeda halbeela, taasi oo uu ku eedeeyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. mahad salaad oo tusaale u soo qaatay qariixii maanta lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo marayay deegaanka Tixsile iyo saraakiishii lagu xasuuqay Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in ay ku xiriirsan yihiin qaraxyo kale oo horay u dhacay oo loogu geystay ama lagu dilay saraakiil halbeela. sida uu sheegay mahad salaad isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in hub laga keenay Eritrea laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aden Cadde International Airport isla markaasina la rabo in hubkaasi lagu shirqoolo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan madaxweynaha dalka. mahad salaad ayaa waxa uu yidhi laba sargaal oo ka mid a saraakiisha ugu firfircoon ciidamada qalabka sida lana soo faquuqay gaadhigii ay saarnaayeen sida la sheegay ayaa saaka lagu qarxiyey deegaanka Tixsile, deegaanka Tixsile ee gobolka shabeellada hoose. dhaawac culus ayaa soo gaadhay, allaha u boogadhayo ayaanu leenahay, intii ku dhimatayna allaha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan allaha ka siiyo. sidoo kalena waxaa asbuucyo ka hor magaalada Gaalkacyo lagu xasuuqay saraakiil kiishii qaybta 12-aad, kuwana magaalada Muqdisho ayaa guryahoodii loogu dhacay si loo dilo, kuwa kalena madaxweyne Farmaajo ayaa waaran u jaray si loo soo xiro. waana qorshe lagu beegsanayo saraakiil halbeel kasoo jeeda siduu sheegay. sidoo kale saraakiil ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen maalmo ka hor in garoonka diyaaradaha Aden Cadde qaybta Afasoniya laga soo dejiyey kartooma ay ku jiraan miinooyinka soo booda oo laga keenay dalka Eritrea, ayna suurtagal tahay in loo adeegsado shirqoolla ka dhana siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan madaxweyne Farmaajo, ayuu sheegay xildhibaan mahad maxamed salaad. dhanka kalena madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu saddex arrin mid ka mida ka dalbaday madaxweyneyaasha lafta gareen qoorqoor iyo Guudlaawe. madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu waramayaa in uu saddex qodob oo ku saabsan doorashada sanadka 2021 uu hor dhigay madaxda saddexda maamul goboleed ee dowladda taageersan. xogtani oo aynu ka helnay filla Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu ku tirtirsinayo madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in ay qabtaan doorashada dalka, isla markaasina magaalooyinka caasimadaha u ah maamuladaas ay doorashada baarlamaanka aqalka sare sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu qabtaan. xalka madaxweyne Farmaajo uu u soo jeediyey saddexdani madaxweyne ee maamul goboleed ee taageersan dowladda dhexe ayaa waxa ay kala yihiin: kow, inuu diyaar yahay xalka qodobada hortaagan doorashada, sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha guddiyada doorashada balse ay soo gudbiyaan liiskooda, in arrinta gobolka Gedo xal dhexe laga gaadho iyada oo aan laga noqonaynin heshiiskii doorashada ee ahaa in laba magaalo lagu qabto maamul
maamul goboleedyada oo dhana lambar labo in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigi karo doorashada inta laga gaarayo xal waara lambar saddex in doorashada senatarradooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir madaxweyne farmaajo ayaa waxaa la sheegay in saddexda qodob midkooda in ay keenaan uu uga fadhiyo saddexda madaxweyne maamul goboleed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu u qabtay qoor lafta gareen iyo Cali Guudlaawe in ilaa iyo 18-ka bisha Janaari ay ula yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare isaga oo ku doodaya in ujeedka mucaaradka ay tahay in waqtiga ay ka dhameeyaan oo la gaaro 8 February iyada oo wax tallaabo ah aan la qaadin. Dhanka kalena dalka Ugaandho doorasho ka socotay ayaa waxaa la sheegay inuu ku guuleystay madaxweynenimada dalka Ugaandho madaxweynihii hore ee dalkaasi Yoweri Museveni oo la sheegay inuu isagu helay codadka ugu badan ee la dhiibtay. Yoweri Museveni ayaa markii lixaad waxa uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Ugaandha codad gaaraya 5.8 million ayaa waxa uu kaga guuleystay musharixii la tartamayay ee Bobi Wine oo isaguna la sheegay inuu helay codad dhan 3.4 million. Doorashadani oo si weyn ay ugu loolameen labadani musharax ee hadda uu guuleystay Museveni ayaa waxa ay ahayd mid aad u adag iyada oo ay ku kalliftay madaxweynaha dalka Uganda in ciidamadii ka tirsanaa midowga Afrika ee Soomaaliya joogay qaar ka mid ah dib loogu celiyo dalkaas si ay uga qayb qaataan sugidda amniga goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Sidoo kale madaxweynahani oo da'diisu ay tahay 76 sano jir ayaa dalkaasi waxa uu soo hogaaminayay muddo ka badan 5-30 sano waxa ayna dad badan aaminsan yihiin in doorasho cadaalada aysan ka dhicin dalkaasi.